ciidamada amaanka ayaa maanta howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho degmooyin ka mid ah Muqdisho waxa ay ku soo qabteen hub aad u badan hubkan ayaa isku jiray biskoolada iyo qoryaha fudfudud waxaana lagu soo bandhigay xarunta xisbiga ee degmada Warta Nabada Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyr oo gaari goobta hubkan lagu soo bandhigay ayaa sheegay in ay ciidamada amaanka ay yihiin geesiyaal ka hortagay in dhibaato loo geysto shacabka Soomaaliyeed waxa uu intaas ku diray Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Qeyr ciidamada howlgalka ay sameeyeen waa kuwa sidii loogu talagalay ay u sameeyeen xasilinta caasimadda Muqdisho ayayna ka shaqeeyeen maanta oo ay taariikhdu tahay 22 May 2017 sidaad u jeedaan Ra'iisul Wasaaraha wuxuu soo booqday xarunta ciidamada isku dhafan ee loo qorsheeyay inay ka howlgalaan xasilinta magaalada Muqdisho ciidankaas oo isugu jira ciidanka xoogga ciidanka booliska iyo ciidanka nabad sugidda qorshahoodii ay bariyahan ku dardargelinayeen sugidda amniga magaalada Muqdisho saaki aroortii 6 aroornimo waxay ka howlgaleen degmada Wadajir xaafadda Xawtaako siiba meesha siliga Ameerikaanka halkaas ay ku soo qabteen 17 qoriga aad u jeedaan qoryaha iyo 3 bistooladood sidoo kale halkaas waxaa lagu soo qabtay tuutiyaasha militariga iyo ciidanka booliska sidoo kale calaqa iyo xashiishadaha howlgalkaas wuxuu ahaa kii saaki ka dhacay degmada Wadajir xaafadda Xawtaako sidoo kale ciidankan isku dhafan ee ka howlgalaya xasilinta magaalada Muqdisho waxay iyagana ka howlgaleen degmada Shangaani waxayna soo qabteen meel hubka lagu gado laguna sameeyo oo runtii ah arrin aad iyo aad loola yaabay ahna meelaha muxuu ahaa lagu bedeli jiray qoryaha iyo nambaradooda meelaha lagu sameyn jiray arrimaha hubka oo fabrication badanna laga sameyn jiray goobtaas iyada waxaa laga soo qabtay 2 qori iyo 3 bistooladood iyo qalabkii ay ku sameynayeen arintan waxay ka dambeysaa qorshihii horey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ugu dhawaaqay in dalkan la xasilin doono qorshihii xasilinta Muqdishona dhaqangelkiisa ay qayb ka tahay qoryihii iyo bistooladihii aad soo qabateen iyo xashiishkii iyo calaqii iyo wixii aad soo qabateen intaas aad samayseen xalayta keliya dib ummadda Soomaaliyeed haysta qayb ka mid ayaa ka qaadeen. Waa idinkaga mahadcelinayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan dadaalka. Laakiin haddii shacabku annaga uu naga shakiyo amniga ma sugi karno. Annagu inaan ammaano la nimaadno waay. Dadka Soomaaliyeed oo aad u tagaysaan waa in la ixtiraamaa. Laakiin sida keliya aan horumar ku gaari karno waa inaan amni helnaa. amnigana cidda ka mas-uulka waa taliyaashiina laakiin wiilashii gabdhaha halkan jooga u soo labistay inay dalkooda difaacaan aniga madaxweyne waa idin ammaanaynaa wax walba dowladda xaq u leedihiin waa heli doontaan sida keliya aan horumar ku gaari karno kulligeen sharaf iyo cizana aan ku heli karno waa inaan waddankeena hagaajisanaa tallaabada ugu horreysa dalka lagu hagaajin karo waxay tahay in amniga wax laga qabto haddaanu amni jirin dhaqaale la heli maayo haddaan amni jirin dib u dhis ma imaanayso haddaanu amni jirin dadka Soomaaliyeed oo baaga muddada shaqo looma abuuri karo haddii amni aanay jirin adduunyaduna lama dhaqmi karto haddii amni aanu jirin annagu isma aamini karno dadka Soomaaliyeed way soo dhibaatoodeen intay dhibaatoon karaan waa in dibka laga saaraa ummadda Soomaaliyeed waa idin garab taaganahay waa idin dhinac taaganahay diyaar baan idinahay inaad la shaqeyno waa ku mahadsantihiin shaqada aad haysaan laakiin waxaa idin ka codsanayaa inaad soo afjartaan taariikhda mugdiga ee ummadda Soomaaliyeed Fartuun Cabdi Nuur Kalsan TV Muqdisho